maanta waxay uga dhigan tahay horta waa maalin si gaar ah loo xuso sanad walba adduunka. Waxayna taas mataqaanaa muhiim u tahay in dhiig badan la kaydiyo oo dadku mataqaanaa dadka dhiban u baahan dhiigga maalin walba la naadiyo inay ku sadaqaystaan dhiig oo mataqaanaa ay dhiig u shubaan oo meel si dad badan loo badbaadiyo. Waxa waaye badanaa dee waxaan ka shaacinaa beejaj mataqaanaa isbitaalku uu ka mid yahay iyo beejaj shakhsiyaad ay leeyihiin si degdeg ah dadku nagu soo gaaraan oo ay noogu yimaadaan markaan shaacino ayna nagu caawiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed aad ugu wanaagsan yihiin dhiig bixinta aadna waa uga mahadcelinaynaa. Dad badan u geeriyoodo oo waxaana u sababa dee dhiigooda oo mataqaanaa ka mid ah dhiigga aadka reerka u ah inta la shaacinayo iyo inta la raadinayana ay mataqaanaa u dhimanayaan oo wax jira. laakiin inta sanadadan dambe xogaa waxaa moodaa in aan ka roonayno oo mataqaanaa ay soo baxeen groupyo ay ku midaysan yihiin dhiigga dadka reerka ah sida O- oo kale, B- oo kale waxyaalaha la midka ah. Marka sanadadan xogaa waxaa moodaa in aan sidii hore ka roonaanayno. waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee inta badan caawiya dadka dhibanayaasha ah ee u baahan dhiigga. Marka mar walbana waxaan leeyahay waxa la sadaqaysto waxa u qaar badan dhiigga. Markay mataqaanaa aad awoodi karto inaad bixiso dhiig waxa waaye adig 120 maalmood wax la mid ah mataqaanaa lagu sameeyaa RBC. marka intaas wixii ka dambeeya qofku waxa u fiican mar walba inuu sadaqaysto oo inta yimaado asoo mataqaanaa iskiis ah oo aan la raadin oo shubo oo si mataqaanaa walaalihiis dib ku imaan kara lagu badbaadiyo oo aysan mataqaanaa dad badan oo walaalahena ay soo dhiman dhiig la'aan. marka dadka Soomaaliyeed aad ugu mahadsan yihiin caawinta iyo caawiyaan dadka walaalahooda ee u baahan dhiig shubista.